dawladda Shiinaha waxay diidi jirtay jiritaanka goobahan, laakiin hadda waxaana la siiyay fasax kormeer ah. Fariintuna waxay tahay goobahani waa iskuullo, ma ahan xabsiyo. Waxaa saameeyey xagjirnimada Islaamiga ah. Ujeeddaduna waxay tahay in laga dhaqo fikirkaas guracan. Laakiin mar walba oo aan weydiino, dembi miyaa lagugu soo helay? Maya, dembi ma aan gelin, laakiin waxaan sameeyey qalad. Sidee alaaba ugu dukataa halkan? Sharciga Shiinuhu ma ogola in goobaha la isugu yimaado sida dugsiyada lagu dhex ibaadeysto. Mar walba oo aan isku dayno inaan xog dheeraada helno, waa mar walba oo su'aaluhu nagu bataan. Xilli boqolaal kun oo muslimiin ah ay ku dhex maqan yihiin dhismayaal dahsoon iyo kuwa muuqda, Shiinaha ayaa hadda suxufiyiin kooban siinaya idan ah inay warbixino ka samayn karaan. Kanina waa muuqaalka ay rabto inay dunida tusto, una sheegto inaysan ahayn maxaabiis balse ay yihiin arday iskood u yimid si looga mayro diinta Islaamka. Ma adigaa doortay inaa halkan timaado? Haa, waxaa igu yaraa fahamka sharciga, waxaana i saameeyey xagjirnimo iyo argagixiso. Sarkaal booliska ah ayaa igu yimid xaafaddayda, iyaguna yeeray inaan iska diiwaangeliyo halkan si aan fikradaha guracan isaga dhaqo. Waraysi walba oo aanu qaadnaba waxaa dhinacyada naga taagan saraakiisha dowladda, waana sidan qaabkii la yiri waxaa loo beddelayaa xagjirnimada. Saacado badan oo barashada afka Shiineeska ah iyo sharciga la diidnimada ah ee ka jira Shiineeska iyo dhaqandoorinta afka iyo diinta muslimiinta Uyghur. Waan jeclahay xisbiga shuuciga Shiinaha ayaa lagu qasbay in uu qoro ninkan. Meelahani waa goobo dadka waaweyn loo xiro uniform isku eg oo aanay guryahooda ku laaban karin gelinka dambe ee maalinkii, balse ay wada seexdaan qol yar, hal musqul oo keliyana ay wadaagaan, iyaga oo aan fikrad ka haysan sanado iyo bilooyin inta ay la eg tahay muddada ay ku jiri doonaan xabsiga, oo hataysan rabin inay yimaadaan halkan maqasaba. Taasi weli qorshaha kuma darsan, laakiin goor hore ayaanu ku ilaalinaynaa xagjirnimada. Miyaanay ahayn goob dadka lagu qasbayo inay yimaadaan oo ay addeecaan sharciga kuna sugnaadaan ilaa aad ka fasaxaysaan? Soo un xabsi ma ahan. Xabsi? Ma aragtay xabsi gudihiisa lagu sameynayo farshaxan? Ma aqaan waxaad ula jeeddo xabsi. Halkan waa xarun tababar. Kolay qeexida macnaha xabsi ma ahan waxa ka dhex jira gudaha. Iyagaa doortay. Waxaana lagu baraa afka mandaarin, sharciga iyo xirfadaha nolosha, kadibna way qalinjibiyaan. Waxaanu aragnay qoraallo u dhigan alla qalbigeyga u hajabin. Waxaan se aan go'aansanay in aan qarino si aan haybta qofkii lahaa u dhowrno. Waana sida iska cad, ku dhawaad muddo ay qaadanaysaa goorta ay la ekaanayso inay ku sii jiraan halkan. Mar walba oo raacdo cusub ay timaadaba waxaa baxaysa tii hore. Shanqarta gelinkii dambe ee habeenkiina waxay muujinaysaa inaanay halkan marnaba ahayn mid maran oo lagu soo xereynayo tiro kale oo cusub simaankooda loo beddelo, loogana meero heebta Islaamiga ah iyo dhaqanka umadeed oo ay leeyihiin.